بسم الله الرحمن الرحيم. وسلام انت بعض الصحافه يقول صوب بوقتي حفيز كان وحان هل كان عن ساكا عن وانتان كقه هذينا ماشا اللي يراه هذو جيد اللي يراه هذو بلي يحسن يدقال كل حمر ايو لبضا بيروت يدقان كاه دقان كوضا اه باقبان ودرينا تاسو عنو لان هاي نبت قليدو آد بيو معانت هاي علاد دانو هذو كتيني قف باه كل انتا نورالي ميتشر تحد دي اي نبت قلي يشرين نبت قليدو اما نورش وحوي وانا بدا وحانو سو تشيدينينا انغو كحون ارين تاس دعضي اما دقال كاس دعاي انغو كحون ونا تعصيدينينا لابد لنا عنا وتعصيدينينا وحي كدنتي إلهي وحن كبرينا دادكي كدنتي إن إلهي نحرستي چندك ورابيو كل وادد سلامة ولابد لنا عبد دي اسلاميين ومسلمين ووالالا oo Soomaali wada arntii aan kulli xaqay ilaahayna kuma wanaagsana in magaranaysa ay dhibtaasi dhaxmarto mana ahayn in dhibtaasi dhaxmarto laakiin waa iska qadar intii dhimatay naxariistii jannaanu ilaahay uga bariyeena in ilaahay dambi dhaaf baan ilaahay u weydiineyna inta dhaawacana in ilaahay u sahlo oo ka kiciyo dhaawaca ay ka soo gaaray muxuu ahaa dagaalkaas walaalayaal waxaan idin soo jeedinaynaa oo idinka baryaynaa inaad ku wada noolaataan nabadgelyo inaad ku wada noolaataan kulli dhulku ma guuro haddii mootifku wuxuu doonaba ha ahaado sababtu waxay doontaba ha ahaato kulli intaas wuxuu waa dhacayaan dunyada wastan isaga samaysan maalin walba wax waa dhacayaan waxaanu idin leenahay dad walaala abaatiin dad isabaatiin dhinacyada hadday xagga shisha tahay hadday xagga suka tahayba waxa weeye idinkaasi kaayi xiga idinka ayaa si kaayi xiga oo isku degaana oo geedo wada daaqa oo barkad ka wada cabaya oo ceel ka wada cabaya marka idinkoo aan iskala bahabahaynin oo iskala qoloqolaynin nabadgelyada waxaan oran lahayn halkeedii inaad aada ku soo celisaan ayay idinku ay ku wacnaan lahayd oo annagana saasaa noodana idinka saasaa idin dana dhammaanteenna saasaa u dana waxa weeyaan kolley annagu gobolka Togdheer jiidan gobolka Togdheer guddi nabadgelye ahaan ama dadweyne ahaan arintaas aad iyo aad iyo aad baan ugu xunnahay waxaanaanu idinka rajaynaynaa in ay aad ku soo celisaan oo xaraarada aad dejisaan oo nabadgelyada aad halkeedii ku soo celisaan kulli waxaan filayaa ilaa maanta shalay daraad dowladda aynu dariska nahay Ethiopia oo runtii dowladdeenniya aan oran karo Somaliland iyo muxuu ahaa Soomaaliyaba maanta dee muxuu ahaa Soomaaliya dee way kala googooday oo kulli burbur badan baa ku dhacay Ethiopia dawladda Ethiopia maanta oo dawladda anagoo dawladda haddana kulli wax badan ma naga dhaxeeya kulli waxa la noo sheegay ama intaan warka ku hayno inay ciidamo keeneen federaalka oo ay kala dhaxdhigeen taasna aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa intaas un baan kulli ku soo gabagabeyn lahaa bahda saxaafada oo had iyo jeer wixii dhacana dadweynaha u gudbisa oo xaalad kasta oo dhacda dadka soo gaarsiisa ama uga waranta meel kasta ay joogaanba iyagana waan salaamayaa salaanta islaamka ku soo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad baan mahadsantiin bismillaahi raxmaani raxiim marka hore magacaygu waa axmed cabdilaahi cabdi gaabiyoome waxaan ahay gudoomiyaha degmada duruqsi halkan kaan fadhiya waa xafiiskii taliyaha qaybta gobolka Togdheer oo runtii hawl aan isugu nimi nasiib wanaagna aan kula kulmay baha saxaafadda waxaan leeyahay marka hore baha saxaafadda way mahadsan tahay sida wanaagsan ee hadii jar wixii dhacba ay u gudbiyaan ama ay u gaadhsiiyaan qaranka ama ummadda Soomaaliyeed ama adduunka caalamkaba
aabaan idinku mahadnaqayna waxaan halkan ka waramayaa ka warbixin bixinaya wuxoogaa intaan ugu aan ogahay markii ugu horeysay jiid waxa ka dhaceen waxa way waxa la haaraha qabaalale oo runtii meel loo cali buraale ka dambaysay weeye qofkii qaana wuu yaqaana waxa runtii deelka waxa isku halay laba reer oo waala oo ulya diirkeeda oo in iyo abtigiya ayaa isku dhacay runtii khasaarana waa ka yimi inkastaba ha leekaado khasaaraha ka yimi isku dhaca aad iyo aad baan uga xunahay dad maanta aan oran karo shaydaan baa ka dhex shaqeeyay weeye kuwii isdiin lahaa maaha waa dad in iyo abtigiya waxaan leeyahay ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto wixii dhaawac noqday ilaahay ha ka kiciyo ha uga dhigana war xaq darro intaas ayaan ku gubaabinaya waxaan kale halkan ka sheegayaa maamulka gaashaamo oo runtii aanu mas-uul ka nahay labadayduba inaanu deegaanka gaar ka wada hayno ama wax qabadkiisa runtii waxaan ku boorinayaa maamulka gaashaamo hore way uga ciyartay isaga ayaa kala gaari waayey labadaa beelood in badan baa arrinkoodii socday waxaan iminkana leeyahay maamul ahaan waajibaadkii aan ahayd inka guta idinka iyo dowladdiinniba ka guta baanu leenahay sida anaguba aanu yeeli lahayn xaggayaga haddii wax ka dhacaan ama beelacaankaasi isku dhacaan in aanu si degdeg annaga iyo xukuumaddayduba markiiba u kala gaadhno runtii jiita badan bay bixisay aan odhan karo waa dhibta maanta keentay in laysku dhaco waxaan ku boorinayaa maamulka gaashaamo hadda waxaa la keenay ciidanka xadka waxaa la keenay ciidan baa la keenay ciidankaa la keenay waxaan aada ugu codsanayaa inay ilaaliyaan amniga oo shacabka aanay isku dhicin iyo ciidanku wixii howlgalahay ay leeyihiin inay suucaan u gutaan oo aan dhacdhac dhicin ama askari xabad iska fiiqa aanay dhicin waayo magaalooyinkii ag degan yihiin magaalo walba hal mayl bay u jiraan ama in ka yar bay u jiraan haddii ay operation kulul sameeyaan waxaa laga yaaba in dhaawac ka soo gaaro shacabka uu ka soo gaaro waxaan leeyahay wixii hawla ee aad gudanaysaan de waa ku mahadsan tihiin laakiin yay samaynin wax daba filiqa oo ka soo hoyda oo kale oo dhibaatooyinka sii kordhiya ama aan u wacnayn labada dowladoodba waayo labada dowladba waxay maanta isku taxalluujinayaan sidii etoobiya ama kilalka shanaad iyo somalilandba saaxiibtinimada loo xoojin lahaa annagoo runtii haddaan nahay mas-uulkaa degmada durusi faannaha igu noqoto aan odhan karo annagu etoobiya waxaan u tixgelinaa maamulkeeda ama wax laqabadkeeda si saaxiibtinimo la xaadli ay ka muuqato iyaga laftooda runtii ku dhaliili mayno sidoo kale weeye laakiin waxaan leeyahay ciidanka xadka la keenay ha noqdo ciidan nabadda suga iyo howlaha ay xukuumaddu uga baahan tahay ee aanay noqon ciidan fidno ka shaqeeya ama fidno abuura taa aad baan uga taxdirayaa uga boorinayaa waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin wixii hawlahee kale ee meesha taalana dee waa idinkaa ka mas-uul oo gacanta ku haya annaguna wixii aanu uga baahan tihiin waa idinla qabanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.